كلتي وعنا ولكن داود يالي دلهان ميركا ستودوني دان كتوكتان هل كانيه هو يونيفرسال تي في استوديا هان كلين حي مقالة دهار جيسة وانسيتو سيدي قسو قدبين يا وركي عالم كاقود بدأ اقوة وين يا وركان عاواد كدا وان دون تان نواحا كاميدا اسبقا تلدى سومالي لان هاي كل مية ايا وحا اما انتا كتوا بيها دالله بين مدي حالي ها كسو يري حسبي يدا معارض كمد احدو دا اعدي وضاني safiirka mareykanka ee Soomaaliya oo Nairobi warbaahinta kula hadlay ayaa shaaciyay liis ay ku jiraan hoggaanka al shabaab kuwaas oo madaxooda la saaray lacag gaarisa 10 milyan oo lacagta mareykanka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Ahmed Maxamed Diriye Toornana waxa uu eedeymo u soo jeediyay madaxda xisbiyada mucaaradka Soomaaliland سهر الشيخ حسين ayaa waxaa maanta aas loogu sameeyay magaalada Muqdisho iyadoo Allaha u naxariistay sahrina ka shaqeynaysay in badan dowladnimada Soomaaliya sidoo kale warka waxaad ku maqli doontaan barasaabka gobolka Maroodi Jeexo warbaahinta la hadlayna waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka isagoona fariimo kala duwan u diray bulshada iyo amaanka ciidamada wadabadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ku soo dhawaada warkii office kisoo soo noqday waxaan daawadayaal meel kasta dunida ka joogtaan halkana waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa waan warkii caalamka si toosay idiga soo gudbinayo warkana waxa idin soo jeedin doona hadii rabbiga awood leh maaniga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen kadib markii xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay habeenimadii xalay ahaay sheegeen go'aan ay ka mid ahaayeen in aanay aqoonsanayn xukuumadda garweynka ka yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa maanta warbaahinta la hadlay xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye kaasi oo hadlay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Sheikh Suleiman Saciid Cali waxaanu ka jawaabay eedahaasi xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ay soo jeediyeen habeenimadii xalayha waxaan hadaladiisi ka mid ahaa sida kordhinta weligood mucaarad lagama tashan waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa duu xukuumadii madaxweyne Ciqaal Raxmatullaahi Cali ilaa madaxweyne Siilaanyo Taahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday iyo maanta oo ay timi mid كاتب حد حاجة كومن شيك سبب تيدنا شيك دون مدو كرنين تاهورا انو سوارق نايد يمي اي دولكا اي وقتكا بادن سوار دعي اي لا دولة دها بادن سوار دعي مرنا لكن مدحوينها چمو مرنا لغالما تشان حسبية دا بعارت كا هاي دها شاقة دا كولا ايو هاي دا كرنين يسو كومن شاكا ايا كود هاد لي لكن مدحوين موسى بيحي ساقو تولالي هيسا تحقالين تا ايو مركا هوقان كيس الدبع سير ايقا ايا وحو دورشدي ودن بيسا كالاتا شدي أحزاب تمعارضك سي أي لغة وضع تشده وحي الله سمين يتي ودن بيسا بارلمان كيلو كردي إلا بدو دورشي سار لغبتي وانا مدحويني ورأيي دورشي وحكا ويدي قولي حزبية معارضة كردينتا دوبلع دورشوي كيا سببي كردسي بدا يينا قلي أحزاب تمعارضك وحي كي كو ما هيكو سببين waxa ku sameeyeen baarlamaankii horeeyay ay diideen in doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka xilligeedii qabtaan 2018 murankii halka ka soo bilaabmay ee ay yiraahdeen gruubka Cabdulqaadir Iibaan ee uu ka ahaa gudoomiyaha noo qaban maayo doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa sababay dib u dhaca in ay labadoodii sanad dhabaystaan dabadeedna la sameeyo haddana commission kale xilligiisii madaxweynaha qaran ku magacaabay komishanka markuu magacaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee maalinta uu magacaabay Riyaraac haddana waxay yiraahdeen Riyaraac ma doonayno muddo ka wareegishanay haddana waxay soo kordhiyeen yiraahdeen qoladani waa qolo cusub oo khibrad badan ma leh komishankii hore loo baahay waa mar labaad ay codsadeen in komishanka ay yiraahdeen area haddana komishanka kale hala shaqeeyanay yiraahdeen taasoo arrin sharci ah ahayn taasina waxay ahayd dib u dhac arrimaha doorashooyinka keenay waxa yimi oo iyadana madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha kaliya ee aan marnaba doorashooyinkii la qabtay ee komishanka doorashooyinka qabteena golayaasha deegaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qudhaata iyo tii u dambeysay markay qabteen guddiga diiwaangelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeda inay u soo baxdiyo nin walba ceelkiina u ceesaani keento bixiyeen marka hay'adaha hadee gaar ugu waan fahmi waayo waxaan isla malaa waxay ula jeedaan wasaaradaha malaa ula jeedaan kuwa waanu aqoonsanay bay yiraahdeen waxa kale yiraahdeen waxaanu aqoonsanahay sagaalkii biloodna waanu aqoonsanahay ee madaxweynaha loo ee komishanka doorashada ka yiraahdeen doorashadii baan ku qabareen
هذا سؤال لان بل هذا مركن سؤالا كجرنقة وسؤال شاس وعلى جرنقة يا سقال كي بلود وي وقولي سقال كبلود ما هتايم للدورتين مدحوينه وكرسيمو كرسيمة دي مدحوينه عدي أود ده الدستور كقرن كوسي أو كردية بي أقلاتين وحنا لنا ولا لهم وسحن تيروا وأقلاتين مدحوينه نوح أقلاتين إن سقال بلود دورشة ده مدحوينه وكو قبطاي وقلاد أما سقال بلود وح كير هدي أنت يكون صورتك قشل لبضة دورشة وينو مدحوينه قبطاي وديارو يحي من الدون يكرر سيبك بنا قونا يساقو مرر بدلنا مدحوينه شمرد السوبة الله وقال هذا بس قال كي بلود ويقلي كرر سيما دينا ويديدين لاسن كودونا وحو دعايا ديسمبر اللحية لباتن كيدا بل وحن مركا الله يسوافتشيو ولا لهين شي هذه بقى السعودانية جاية تاقيري ياشود مدكر نوان اوغل لهاي سقال بلود بان اوغل لهاي سقال بلود هداد اوغل لهاي صدح اللحية لباتن كد ديسمبر ايو كود دماني يا طور الشدي اي كود دماني سيال لاسن كاي هايستا صدح يتو من عشو ايو دحي سيد دور الشدي بدحوينا يدور الشدي ايو ورور هذا عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في رقيس وهاك داود يالكاسين وحا حقيها بابل كيو عيقنين تحس بيقى تلدا سومالي لان حيي كل مية شيخ سليمان سعيد علي او يساقو الشيخي اناني مدحوينها سومالي لان ارقا قدرانين حس بيقى ده معارض كسين لو دحد عاديو سفير كان مرايكان كا سوماليا او مقالدا نيروبيا حرونتا ودنكا كينيا ورباهينتا كلها اللي ايا وحا وشاعيي ليس اي كتران هقانكا سري حركادا الشباب كواسي او مدحودا لساري لعقاري 6 مليون او لعقتا مرايكان كا وريا يغا سعيد غرفان ايا وركاس نيروبي كسودري سفير كان مرايكان كا سوماليا مستر لاري اندري يكو حقين كا سفير كا سفارة دا مرايكان كا كينيا يا مان تشير چرايدو ودا چرا وحي كو قبتان دسما سفارة دا مرايكان كا مقالة دا نيروبي سفير لاري ايا كاد لاي دقال كاللوغو لچرا كوحدا الشباب ايكا سعودة قدها سوماليا وحونا شاقين دولة دا مرايكان كا ايكا قوانتا سيدي لو عرب تري لاي كوحدا الشباب ايا دالكا كا دقال لميسي مدكا بدنشان يطمان سنو امباس دور لاري ايا انتي ورباين تا لهاد لاي وحو شاعي الليس كا ركم مدا هو قانكا وروركا كوي كمدينو غاميها على شباب احمد ديريه ما اتكرته ينين مقعيس اللغو شايق جهاد مصطفى وحانا مدحود الله سارة العق دان 8 مليون دولار كمرايكن كاها سيدو كلا الدولة دمرايكن كايا شاعسيني عوريا من دون تشبك كذا دقالها ورورية كوحدة وحانا الله سارة دقال اللغو أبال مرين دون قفكي سو شايقا طباها شباب كل عقاها وقاتان قان عصد دا صوماليه لاري اندري يا بوغادي يقولوا في كعيد مدى الدولة دا الصومالي يدد كالديغان كا يكو قادين الشباب كاسي يودر بكو حدا اللوغة ساري دول باحد له Today we announced the doubling of the reward offers for information leading to the capture of those leading al-Shabaab these leaders of the murder organization that you see right here these include Ahmed Adiriye, Mahad Karate, and Jihad Mustafa, whose photos you see on the poster to my right. We also announced a new program aimed at disrupting Al-Shabaab's financial networks. Let me stress that this is in support of the announced strategy of the Somali government. So this program fortifies a key pillar of Somalia's government's strategy for defeating Al-Shabaab. Al-Shabaab has extorted funds from the people of Somalia for a very long time using violence and intimidation to finance mass murder. That's what we're talking about. I joined DCM Dillard in urging anyone with information about Al-Shabaab's senior leaders or the financial networks to come forward. And it's important that the information be as timely as possible so that it be actionable. The good news is that the government of Somalia, under President Hassan Sheikh Mohamud, is working with state governments in Somalia and local communities, the community defense forces, and they are together making real progress, historic progress, in the fight against Al-Shabaab. We support in practical ways the efforts of the Somali government. Together, Kenyans, Somalis, other East Africans, Americans, we can defeat Al-Shabaab
and enhance security across the region. dowladda mareykanka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisa la dagaalanka kooxda al-shabaab waxina aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha kooxdani in lacagta maanta lagu dhawaaqay culayska ku sii badin doonto hoggaanka kooxda ee la baadigoobayo saciid qarafay universal tv nairobi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee somaliland ahmed maxamed diriye torno oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu eedeeyay oo soo jeediyay madaxda xisbiyada mucaaradka u cidiyay wadani وزير تورنو او ايديمها سيكو وكلا بكها اللي يوحا وزير كهذا الذي سي كمدها سيدا هذا الكيم عارضك ايها سومال لان باش عالم فيه عاوينين مالقلين نيان لغو سمينين سمينين تاي لك بي يلانسا هرتا او مالين ما يدين عيد هذا الكهدي سينيسا اي شرطو باش عالم كده تدكي عاوسا تمعير هل سومال لانو جوغا حسبي يدم عارضك انا يحسبي نوح بك بوي ديسو دولد دمركا شرطو ام بي مركستا دولد دونا caawimada dayad ma qaadatay waxa lagu caawiya dadka marka waxa ku tusaysaa lix jicilada uu dadkan ka qabo nin kale yaa la caawinin maalgelin yaa lagu sameyn dadka waxaan ka soo baxnay shir lagaga hadlayay hay'adaha iyo wasaaradu ka hadlayeen qorshaha 5 sanadood ee soo socda qorshihii waxa ku jiray 5 sanadood ee soo socda waa in 2000 oo fasal la dhiso 500 oo iskuul weeye 500 oo iskuul سيدات بقول أو دكسيمو أو أن سكول لهين شن تاب بقول مركز سنة دول بقول سكول لنسو شن بقول بينو دبولنا مركز عندك على يال عاونين سكول دا يال لنس بودلي سمال لا يال عاون معنى هذا وحوى يال توبر لسينين معلمين توحب لك تا وحا أي هيدا عارم إن بك أي نجع عاويا فرصة ما هان يدا قال هان با تبو إيجستا من هيكينا أو إن دوننا إن عسرينو أو إن طيينو وحا أوغيدين هيدا runtada adduunyada u qaabilsan WFP leeyahay 104 country school bay si jirtay nafaqo iyo cunto oo kuwa miyiga ah si caruurtaana loo dhaqaaleeyo in iskuulkana loogu hayo marka ninka oranaya yaa la caawin Soomaaliland wuxuu leeyahay waxba haasiinina ardaydaasina iska kala dareeraan hay'adaha caalamiga waxay naga caawiyeen waxbarashada qurma ahe caafimaadka MCH-yada miyiga ku yaala ardayda isbitaalada deebna dawladda bixisa oo maal gelisa warna hay'adaha caalamiga han caawinina waxa la meecintay tubarka iyagu meel cid laa dee halka dooniyana ku umulaane talaalka caruurta naga daayibay la midta caruurta noo talaalina doorashooyin bal qabanaya oo sanadkan inoo qorsheysan inkastoo wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliland ay deen 99% lacagtii lagu kharash gareen la ay diyaarsay han caawinina macnaheedu waxa weeyaan doorashay aanan qabanin hadana iyagii baa leh doorasho la qabo way marka waxaan leeyahay war doortay isdhageystaydu maalgelin baynu intaan raadinaa adduunyada in maalgelin ay cidina gashato wasaaradda maalgashiga inu samaysanay wasaaradda waxaynu u samaysanay inay maalgelinta gudaha iyo mid dibadeedba aynu hirgeliso de waxa wanaagsan lahayd bala horta hadalada ay leeyihiin inay sax ma yihiin sharciyan mujtamacu suduu arkaya waxay ku tusaysaa habdhaqanka siyaasadeed iyo sharci ciddii go'aamadaas soo diyaarisay iyo ciddii baahisayba haddana nimankaasi mujtamac caasay taageero iyo cod ka doonayaan ogow iyo inay maamulaan dee waxa leeyahay waa taariikh cusub mucaaradka waanu ixtiraamaynaa horena waanu ixtiraami jirnay laakiin dee ninka qaranka dubinaya waa in loo sheegaa oo la yidhaahdo warde ka daa marka dee nimanka waxaan leeyahay nin meesha wallaahi karaamadii in baa idinka dhacday istabaqabtay iyo dib u soo noqda sharxa xisbiga wadani 12 sanadood buu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada mudaxileedka la doorteena wuxuu ahaa 5 sano oo cod ku fadhiyay 7 sano kale waxa uu korriyay golaha guurtida maanta jira ee berigii aniga ii korriyayna waa aqoonsanaa go'aankooda imika markii madaxweynaha uu korriyayna ma aqoonsani de waa horta ma aqoonsani iska de waa qof hadalkii laakiin waxa ku tusaysaa qofka oranaya suu fakarayo faysal cali waraabana 20 sanadood buu ahaa gudoomiyaha cid madaxweynahaana 5 sano uu joogay iyadoo aanay shantiisi sara dhamaanin ayuu buuqas bilaam in bakar dee muddo sharci uu ku joogaayo golaha guurtida dastuurkeena inagu dhiga cid awood ku leenayta waxa kale leeyihiin doorashadii waa la qabto doorashada waxa qabanaya gudiga doorashooyinka ama komishanka doorashooyinkana golayaashana soo asixiyay ay go'aankoodii diidayaan wuxuu yiri ninkii afhimo nabadna way kaa kaxaysaa colaadna waxba kaagama tarto
لكن هالك واحد وتجنتي يمكن على دبتش رتود كأنه النبض واحد وتجنتي ده ما أردت كرامة هذا روح بقول دي مسا عدنا وحبك حاجة ترى مس وأجاك ده وذا يلك حسين وح وزيرك وزارة وحبر الشدة هي صينس كالسومالي لان أحمد محمد ديري يطرنه أو يسوق إذا إذا ما أود شيء دنيا يجي ما ده أحد حسبي هذا معارك كالسومالي لان وأعدي وضنيه الكلام ده جلسوا عطانا هو يونيفرسال تي في استوديو عن كل أنا هاي مجال ده هرجيسة أو ستة صيد جاي من أيه وركي عالم كو الله هون حارستي سهر الشيخ حزين أيام أنت آسلو جسم يجي مجال ده مقدسه يدون الله هون حارستي سهر إن بدن كشقيين يسي دولة نمدها الصومالية وريها يجا أبشر عبد الله أيه وركع سوى حوك صدري مجال ده مقدسه وحن ما أنت جرّن كأذن عدى مجال ده مقدسه لجسود جيي ميتك الله هون حارستي سهر الشيخ حسين أو وقت بدن كشقيين يسي دولة نمدها الصومالية جرّن كأذن عدى ميتك الله جسود جيي أيه وحد جوجي حلوان وزير مدحوري صاحب دي اي الهيد زهر الشيخ حسين ايقوز كيدا زهر الشيخ حسين اي اهيد قف اي كوينيد نواد اي وضا جيركا ومد صوماليهد سيدوك الوحا الله شايقي اي كميد دهيد دادكي عارتاكو صولي ساي دولد نمد صوماليا فيزل وزاري هوري اي دالك علي محمد قيدي او قوبت جوغي اي شايقي ان زهر الشيخ حسين اي اهيد قف وداني اه dalkana xaalada kala duwan ugu soo shaqeysay taariikhdeeda wax ka qaana waxay ahayd qof qaranimada jacal Soomaalimadu ku weyn tahay naxariis badan calanka iyo dalka iyo dadka jacal waxay soo barbaarisay oo ay dhashay iyo ku weyn dalin badan badan oo Soomaaliyeed oo ay wax bartay oo ay hooyo u ahayday qaranimada dhana waa u ahayda marka waxaan Ilaahay uga baraynaa inuu jannada ka waraabiyo tanada fadhiisa ka waraabay umada dhana samar iimaan ka sii gaar ahaan qoyskii ilmahay dhashay sidoo kale qaar ka mid ah masuuliyiinta garoonka joogay ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabaha ay ku xusuustaan Zahra Sheikh Hussein iyagoo alle ugu bariyay inuu jannadiisa fardoosa ka waraabiyo aniga ku hadlaya afka waftiga ka yimid Jubaland oo runtii isugu jira madaxweyne xigeenka golaha wasiirada iyo xildhibaanada waxaanu si tiiraan leeyahay tiiraanyale uga tacsaynayna ma masara runtii ahayd qof ku weyn umada Soomaaliyeed mar hore iyo mar dambaba oo ogtihiin waxa ay ahayd Zahra Sheikh Hussein Osman arkiibi dawladda ayay tahay waxay ku darsatay dan inay tahay arkiibi gabdhaha Soomaaliyeed soo barbaariyay Ilaahay waxaan ka tuureynaa in isla afhayeen waxay u ahayd garyaqaan waxay u ahayd wadaniyad weyn oo lagu daydo Ilaahay waxaan uga barayaa naxariistii janno waxaan Ilaahay uga barayaa inuu Ilaahay qabrigeedana u waasiciyo aniga ku hadlay afka familygeeda marxuumada waxaan rabaa inaan idinkaga mahadcelino waqtiga iyo juhdiga aad soo galiseen sida aad noo soo garab istaagteen sida aad noo tusteen inaan heesana dad eedo waxay ahayd hal jamaa'a taariikhdeeda aad u fog tahay taariikh dheer leh waqtigii xurmadoonka waqtigii muxuu ahaa barisamaadkii waqtigii dawladda ay burburtay 2000 carto waxay ahayd hooyooyinkii muxuu ahaa joogay oo wax ka soo yagleelay dawladda maanta lagu muxuu harsanaayo kadib meedka marxuumada ayaa loo soo gudbiyay masjidka isbaheysiga islaamka iyadoo halkaasii salaada janaasada lagu la tukaday marxuumada ayaa lagu aasay qabuuraha Haaji Madad degmada Warta Nabad ee magaalada Muqdisho sidoo kale isla maanta waxaa la dhaafuray buugga tacsida Allahu naxariiste marxuumad Zahra Sheikh Hussein iyadoo buugga uu furnaan doono muddo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu ka hadlay isla markaana uu fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex iyo waliba ciidamada amaanka oo sheegay in la shaqeeyaan bulshadu wariyahayaga Cali Qamaacir ayaa warkan inoo haya محمد علمي آدن قدوميها قبل كمروديجي عمان توربعين تقولها لي حرون تقبل كهي مقال لده هرقيسا أي وحو شاعك قاضي إن أمني قود قبل كمروديجيح ويهي مدقن قدوميها أي صدو كلي وحو فرينو دري أحساب تمعاردك أي صغو شاقي المانتا أي مدحوين موسى بيح عبد أي مدحليت كيسي كدمت أي مدلا بصنا وشاقي قبل كمروديجيح كنقن إن قبل كنبدي هاي وحدي بينا ينجرين معلمه هنا معلم والبا معلم إليها هي تهاي معلم نبذ قليا هي تهاي معلم لا يدادو صد حيطة من كنفهم بروح بعد عينا ينجرين
gudahan dadka waxaan u sheegaynaa in wax walba ay u socdaan si waafaqsan nolosha nabadgelyada iyo wanaagyan haysanay wax ka duwan iyo maalmo ka duwan ayna jirin haddii waxaan fariinta halkan u marinayaa ay tahay haddii dadka gobolka ku nool ay arkaan cid nabadgelyo darro abuureysa oo dadka tashwiish iyo waxaan jirin u sheegaysa waxay la soo xiriiri doonaan hay-adaha amniga qaabilsan. Waddanku nidaam buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, shuruuc buu leeyahay. Cidda wax tabanaysa nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka inay raacda waajiba in dumarka iyo caruurta been loo sheego maaha. Dowladda hadda jirta madaxweynaha qaranka hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi waqti xileedkiisa wuxuu ka dhammaanayaa 2024 dhammaadkeeda. Se ummadda reer Soomaaliland og tahay dadka murad jeex waxaan u sheegayaa iyadoo la raacayo dastuurka qaranka iyadoo oo waxa weeyaan dastuurku waajibiyey in haddii ay yimaadaan ama ay timaado caqabada saamixi waaya in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto in dastuurku waxa weeyaan jideeyey in xukuumadda loo kordhiyo taana ay leedahay maxaan kuraayay in abooda ammaan mandatekan ay leeyihiin qolaha goortedu qolaha goortada xukuumadda 2 sano u kordhisay 2 sano waxay dhammaanayaan 2024 dhammaadkiisa. Marka wax dadku ka walwalaan oo gaabo jira horta ma jiro. Taasaan doonayaa inaan u sheego gobolka Murad Jeex dadka ku dhaqan ee ardayda iskuulada leh ee hooyooyin kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan leh inuu waddanku leeyahay dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn wax welwelo oo dadka la gashaana ayna jirin. Taana dadku waa inay ogaadaan iyadoo dowladda waqtigeegu 2 sano ka haray oo 2024 oo dhammaanayo dhammaadkeega haddana madaxweynaha qaranku wuxuu soo jeediyay inuu muddo kooban ku qabto doorashooyinka siday u kala horreeyaan. Dee waxa weeyaan baala xufta madaxweyne laguma noqdo qaranna laguma gaadho. Markaa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo caruurteenna iyo habu socodkeena iyo dowladnimadeenna dee waxa weeyaan inaad khalkhal gelisiin maaha. Dadka waa inaad barnaamij iyo nidaam ay nagu doortaan oo dadku nagu doortaan inaad soo dhigtiin weeyaanood keentiin miiska. Cali Qamacir, Universal TV, Hargeysa. Magaalada tan Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta macaanka adduunka oo maanta kale dunida laga xuso. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba bulsho kale oo aad u tiro badan. Hadalladoodii mas-uuliyiinta ka qayb gashay xuskaasi maalinta lagu xusayo macaanka adduunka waxaa ka mid ah hadalladoodii sida: mashruucu wuxuu hadda ka hawlgalaa si tijaabo ah 6 kaam oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaa ka qaybgalay tiro ka badan 700 ilaa 700 oo. Mashruucu wuxuu isugu jiraa oo bulshada laga caawiyaa 3 meelood. Kow, in la xoojiyo wacyiga bulshada ku nool kaamka oo hadda mashruucu ka shaqeeyo si tijaaba. In sidoo kale la xoojiyo resilience-ka ama
amay bulshadii ay xanuunka la noolaan karayso intoodii la noolay iyadoo lagu xoojinayo in laga caawiyo mashiinadii glucometry strips-ki loo qaybiyo iyo sidoo kale qoysaska aadka u sii danyartaa in lagu caawiyo lacago ujeedadu ay tahay inay ku bilaabaan business. Cudurkan waa dilaa shanqar yar sida noola sheegay hadda. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay in aan awooddii lagula tacaali lahaa kor u soo qaadna ayaan u baahannahay annaga wadan ahaan iyo ummad ahaan awooddii lagula tacaali lahaa dhinaca hay-adaha u xil saaran oo wasaaradaha qaarkood hadda ay nala waxa uu leeyahay talaabooyinka aafurdaalka ku qoran qofku inuu cuntadiisa ilaaliyo waxyaalaha laga qaado waxaa ka mid ah cuntooyinka qaar halka laynooga sheegay macaanka muxuu ahay cuntooyinka macaanka ku jirto xanuunkan waxaa lagu qaadaa oo qofka muxuu ahay khatartiisu ay ku badan tahay waxa uu leeyahay waa xanuun inta badan uu sababo habdhaqanka qofka waa wax qofku ku xidhan maaha wax wasaarad ku xidhan iyo wax dowlad ku xidhan iyo wax hay-ad ku xidhan waa wax qofku ku xidhan oo ay tahay qofku inuu isagu taxadiro. Waxaan ambalyeynayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cid kastoo kala shaqaysa in kor loo qaado fahamka iyo wacyiga iyo wacyigelinta iyo garabgalka iyo taakulaynta bulshadeenna ama bulshadeenna u saameynta ku yeeshay xanuunkani. Macaanka waxaa loo qaybiyaa dhowr nooc, qaar lagu dhashaa caruurta ku dhashaa dhanka genitala, qaar taywan iyo taytuu la yidhaahdo, iyo mid kaloo ku dhaca hooyada uurka leh oo senegasensia dhabaatika la yidhaaha. Dhammaan waxaasi faham bay u baahan yihiin in la kontrolo qofka cuntadiisa lala socdo, irbada qaadanaya la eego, kuwa irbadaha u baahan irbadaha la siiyo, kuwa kale kiniinka qaadanaya kiniinka loo dhooshkareeyo. Intaasoo dhan waa marka qofku wax fahmo. waxaana fahankaasi runtii aan ku hambalyeynayaa fariimaha wacyigelinta ee aadka wanaagsan ee socda. Wagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen isla markaana oo ahaa warkaasi ku saabsanaa munaasabad lagu xusayay maalinta macaanka adduunka oo lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xubno ka tirsan golaha wasiirada. waxaan ugun iyo gabagabay gunaanad u ahaa qodobkaasi warkii TV-ga Universal aan si toosa idiga soo gudbinayay istuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, ani iyo asxaabtii kala duwaneyd ee istuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.